Bismillah, isku soo noqod wanaagsan mar kale waa anigoo ah Macalin Faysal. Ciwaankan cashirkan ciwaankiisa waa 1.8 waxaan kaga hadli doonaa simplification of SADs. Ereyga simplification wuxuu ka imaaday simplify oo ah fududeyn. SADsna waa xidid. Markaa rabto marka tiro xidid leh inaad fududeyso ayaan ku baranaynaa ciwaankan. Waxaan u qaadan doonaa tiro idil kasta ayaan u qaadanaynaa ama tirooyinka caadiga waxaa loo qaadanaa u qaadan doonaa. Sidoo kaleeto n waxaan u qaadanaynaa tiro walba oo abiyoni ah ayaan u qaadanaynaa. Marka saddexdan qaab aan fiirino ay ku imaan karaan. Qaabka koowaad haddii aad aragto square root n oo gudaha ku jirta a ku jibaaran n waxa u qori kartaa a u qori kartaa. Waxaan leenahay marka haddii n-taada ay tahay kinsi n waa inay noqotaa tiro kinsi ah. Sidoo kaleeto isla kana soo celinayna waa inuu noqdaa 10. Waxaan leenahay square root n a oo ku jibaaran n ayadan maxaa noo soo baxayo a soo baxayo. Waa haddii n-teena ay tahay 10. Midka saddexaad waa labadan oo la isku soo qabto waxaan leenahay square root n a oo lagu dhuftay b. Qaabkaas camal haddaad rabto waxaa qoraysaa n square root a oo ku dhacsan goongoonusii n square root b. Qaabkaas waa marka example-ka xigo aan ka shaqeyno. Marka ciwaanka waa intaas. Haddii la simplification of SADs haddii aad aragto sida camal a soo baxayo, kan haddaad aragto a soo bixi doono dhaban ah. Haddii laba xabo yihiin gooni waxaa siinaysaa square root-ka. Example-kan aan fiirino waxaan leeyahay waxaa lagu siiyey square root 18 lagu siiyey. Markuu tirada gudaha ku jirto kala qaato 18 waxay ka imaatay 2 lagu dhuftay 9. Waxaan leenahay square root 9 oo lagu dhuftay 2. Markaan waxay u egtahay a iyo b tiran gooni radical ku sii mid walba square root 9 oo lagu dhuftay square root 2. 9 square root ko ka baxa waa 3. 2 laakiin ma ka baxa sidiisu soo celi. b waxaa lagu siiyey square root 48. 48 oo ka imaaday laba tiro oo la isku dhuftay oo mid radicalka ka bixi la rabaa. Waxaan leenahay wuxuu ka imaaday okay 48 wuxuu ka imaaday 16 lagu dhuftay 3. Marka waxaan leenahay square root soo qaado 16 oo lagu dhuftay 3. mid walba gooni square root 16 oo lagu dhuftay square root 3 equal 16 radical maxaa ugu baxaa 4. kadib waxaa soo qaadanay square root ma ka baxay 3 sideeda soo celi. c waxaa lagu siiyey square root 72 oo ah 72. 72 intay ka imaatay tirooyin badan ay ka imaatay laakiin tirada waxaan dhahaynaa waxay ka imaatay 36 lagu dhuftay 2. 36 oo lagu dhuftay 2. okay min goonusii radicalka 36 oo lagu dhuftay square root 2. 36 waxay ugu baxdaa 6 ay ugu baxdaa. kadib waxaa soo qaadanaya square root 2. example-kan jawaabtiisa
waa intaas. Example-ka xigo. Example-ka 25aad asagana waxaana leeyahay simplify fududay the following kuwan soo socdo oo cubic root-ka. Kan waxaan la siiyay cubic root, kanna sidoo kale waxaan haysanaa power 4. marka koowaad a aan ka shaqeyno kadibna b. waxaa haysataa cubic root minus 27 oo lagu dhuftay 3. 27 waxaa ku dhufataa 3 ku dhufo waxaa kuu soo bixi doono 84 kuu soo bixi doono. minuskana sidiisu soo qaado. waxaan leenahay marka cubic root labadan tir haddaa isku dhufato minus 81 waxaa lagaa rabaa inaad u qortid tiro jibaarkeedu yahay 3. marka waxaan qori karnaa cubic root 4 oo lagu jibaaray 3. waxaa isla saartaa cubic root-ka iyo jibaarka. jawaabta waxaa kuu soo bixi doono 4. b waxaa haysataa waa 4 gudahan waxaa nagu jira 25 lagu dhuftay 4. gudaha isku soo dhufo markuu 25 waxaa ku dhufanaysaa 4. 25 haddii lagu dhufto 4 waxaa kuu soo bixi doono 100. waxaa noo soo bixi doono 4 tiradii noo soo saarna waxay noqon doontaa 100. waxaa lagaa rabaa marka inaad u qortid tiro baawarkeedu u yahay 4. jawaabteedana kan ma jiro tiro oo 100 ah oo 4 mar haddii laisku dhifto oo kan ka baxay ma jiro. waxaan sameynaynaa marka isla su-aashan inta x aa u qaadan doonaa x cubic iyo x power 4. isla a waa ku celi doonaa. waxaan leenahay waa 3 cubic root minus 27 x oo ku jibaaran 3. kadib waxaa leenahay 3 soo qaado minus 37 waxaa loo qori karaa 3 jibaar leh waa 3 oo ku jibaaran 3. intana waa x oo ku jibaaran 3. kadib 3 cubic root-kaaga soo qaado labadan maxaa ka dhexeeyo 3 whole power 3 ka dhig waa 3 minus 3 x whole power 3. yaa isla bixi doona marka waxaa isla bixi doona cubic root-kan iyo cubic whole cubic-gan. kadib waxaa noo soo hari doona minus 3 x aa soo haraya. kan asagan waxaa u shaqeynaynaa 25 x power 4 aa u shaqeynaynaa. sidaas jawaabta kusoo baxaysaa. marka waxaa u qaadanay 3 27 lagu dhuftay 3 ku dhufasho calaamad u qaadanin. marka qaybta b haddana waxaan leenahay waa 4 square root 25 oo lagu dhuftay 4 oo ku jibaaran 4 dhaseetii hore noqonaysa oo ku jibaaran 4. kadib waxaa soo qaadanaysaa 4 cubic root 25 waxaa qori kartaa 5 oo ku jibaaran 2 x power 4 waxaa loo qori karaa x 2 oo ku jibaaran waxaan dhihi karnaa 2. marka labadan maadaama kana 2 uu ku jibaaran kana 2 uu ku jibaaran yahay waxaan leenahay labadan hal 2 ka soo qaado 2gan jibaarka kusii dhufo 4 waxaan sii qori karnaa 4 intaa soo qaadanaynaa 5 x power 4. 4 iyo 4 isla baxayo. jawaabta waxaa ku soo baxayo waxaa noo soo bixi doona 5 x
waa markuu yahay cubic root minus 27 x oo ku jibaaran 3. b-na waa markuu yahay waa 4 25 x oo ku jibaaran 4. markuu sidaa yahay 20 minus 27 jawaabta waxaa soo bixi doona minus 3 x. laakiin marka uu yahay 25 oo x ku jibaaran 4 jawaabtaas soo baxayo. example-ka xigo example-ka 26aad asagana waxaan leeyahay simplify fududeey. waxaa fududeysaa kuwaan soo socdo waxaana la siiyey cubic root 9 oo ku dhacsan cubic root 3. b-na sidoo kale waxaa haysataa cubic root 2 oo loo qeybiyey cubic root 81. mid aan u shaqeyno. kan ugu horeeya waxaa lagu siiyey cubic root 9 oo lagu dhuftay cubic root 3. labada cubic root halka soo qaado cubic root halka soo qaado tirooyin gudaha ku jirna isku dhufo. 3 haddii lagu dhufto 9 27 waxaa qortaa tiro oo cubic ah. 27 waxaa qoray 3 oo ku jibaaran 3. waxaa isla saareynaa cubic root-ka iyo cubic isla saar. maxaa kuu soo hari doona marka 3 waa jawaabta. b waxaa lagu siiyey waa cubic root 32 oo loo qeybiy qaybtaan adeegsanaynaa cubic root 81. waxaan leenahay 32 waxay ka imaatay 16 oo lagu dhuftay 2. waxay ka imaan kartaa tiro waxaa la rabaa oo loo qori karo cubic root iyo tiro caadi. marka waxaan leenahay 8 oo lagu dhuftay 4 oo kala qaadayna. waxaan leenahay marka waa 3 8 oo lagu dhuftay 4. intaana kan waxaa u qaadaynaa cubic root 81 wuxuu ka imaaday 4 oo laysku dhuftay 3 mar. marka waa 3 waxaan leenahay 4 oo ku jibaaran 4 cubic 1. inta waxaan sameynaynaa marka kan u qor marka tiro cubic u qor kala siina waa 3 waa cubic root 8 waxaa loo qori karaa 2 ku jibaaran 3 oo lagu dhuftay cubic root 4 oo loo qeybiyey. kan waxaa isla bixi doono naga sii fududeey kan iyo kan isla saar hoose waxaa ku saari doono 4. dhankan koreya maxaa kaga soo bixi doona sidoo kale waxaa isla saartaa cubic root-ka iyo cubiga. inta waxaa kaga soo bixi doona waa 2. inta waxaa soo qaadanaynaa 3 cubic root 4 oo loo qeybiyo hooseyaheena 4 ah. jawaabtaas ayaa soo baxeeda. intaas ayay ku ekaayeen qaybtii hore ee simplification-ka. waxaan gelaynaa marka qayb kale oo ciwaan kala oo loo yaqaano rationalized denominator. maxaa laga wadaa marka rationalized denominator? waa hooseeyaha. tusaale ahaan markaan waxaan arkaynaa 2 tiro oo ku jirto cubic root ah oo isku qaybsan. marka rationalization of denominator waa hab farsamo ah oo xididka loogu saarayo hooseeyaha iyo sareeyaha. mar walbana waxaa la rabaa hooseeyaha iyo sareeyaha marka la isku qaybiyo inuu la mid noqdo 1 la rabaa. rationalization of denominator laba midkood ku imaan karaa in hooseeyaha hal tiro oo noqdo iyo hooseeyaha inuu noqdo 2 tiro. haddii tusaale ahaan hal tiro noqdo tiradii ayaa waxaa ku dhufanaysaa kor iyo hoos. haddii 2 tiro noqdona calaamadaha uu kala bedelo. tusaale hadduu plus wato minus aa ku dhufanaysaa. hadduu minus wato waxaa ku dhufan doontaa plus. qaab ahaan marka wuxuu ku imaan karaa 3dan qaabaan fiirinaynaa. haddii aan aragno qaabka koowaad wuxuu noo noqonaa hal loo qeybiye. haddii aad aragto tusaale ahaan qaab sida camal oo lagu daray ama b
qaabka xamaada arda hadda waa hal loo qeybiye tirada hoose radical haddana balaas waa waxaa ku dhufanaynaa marka waxaa soo qaadanaynaa hal loo qeybiye a plus square root b marka hoose maadaama balaas yahay kor iyo hoos waxaa ku dhufanaydaa minus waxaan leenahay a minus b oo loo qeybiyey a minus b oo ku jiro square marka labadan la isku qeybiyin waa 1 laba shay isku mid haddii la isku qeybiyo waa 1 marka 1 haddii sareeyaa lagu dhifto wax ma ka bedela jawaab waxaa noo soo baxayo a minus square root b oo loo qeybiyey marka aragto marka iyadoo plus iyo iyadoo minus waxaa qaacidada waxaa ku furo kartaa a square minus b square marka a hadda a haysana waxaa leenahay waa a oo la square gareey minus soo qaado labadan hal xaba ka soo qaado square gareey waxaa leenahay marka square root b oo la square gareey maxaa noo soo bixi doona sareeyaa sii soo celi a square root b intan a haddii la square gareey waa a square kan iyo kan isla saar minus b haddii aad qaabkaas aragto what about this kanka waran sidoo kale qaabkan la aragto okay waa 1 loo qeybiyey iyadoo minus a minus b minus haddaa aragto cagsigiisa ku dhufo oo balaasa maxaa kusoo bixi doona marka 1 oo loo qeybiy markuu soo qaado square root a oo laga jaray b cagsiga ku noqon doono square root a oo lagu daray b oo loo qeybiyey square root a oo lagu daray b sareeya haddii 1 lagu dhifto wax ma ka bedelaa marka waxaa leenahay square root a oo lagu daray b oo loo qeybiyey labadan square root a-dan hal xaba ka soo qaado square gareey kadib minus aa leedahay labada b hal ka soo qaado square gareey kadib maxaa kuu soo baxay sareeyaa soo celi square root a oo lagu daray b oo loo qeybiyey kan square-kay kan isla saar waxaa ku saari doono waa a oo laga jaray b oo la square gareeyey inta saddexaad c hadday sidaan camal ku imaato oo labadii hore marka hore laisku soo qaato ahaa 1 loo qeybiyey square root a oo laga jaray square root b qaabkan hadday ku imaato ayaysa sameynaynaa cagsigeeda le ku dhufanay 1 loo qeybiyey square root a oo laga jaray square root b intaas maxaa ku dhufanaysaa cagsiga square root a oo lagu daray square root b oo loo qeybshay square root a oo lagu daray square root b 1 haddii lagu dhifto sareeya waxba ma ka bedelaa sii soo celi waa square root a u daray square root b labadan marka haddii la isku dhifto labadan radical hal laga soo qaado isla bixinaa inta wax ka saari doono waa a kadibna square root b soo qaada square garee squarekaas la bixi doono ama aan qorano oo la square gareeyey oo laga jaray labada square root hal ka soo qaado kadibna square garee iyagu waa sareeya soo celi square root a oo lagu daray square root b oo loo qeybiyey square rootka iyo squareka isla saar square rootka iyo squareka isla inta wax kaga saari doono a minus b marka qaabkaasaa loo furfuri doonaa markuu yahay rationalize of denominator haddaa dib idinku celiyo rationalize of denominator waxa waaye in qaabkan camal loo furfuraa midkii aragta qaabkan u eg tahay inaa u furtaa waxaan si fiican ugu fahmi doonaa exampleka hore aan soconno example-kan a iyo b nalasi waxaana lahay we will rationalize the denominator-ka rationalize ku samey doonaa each of the following kuwaan soo socdo aan mid mid ugu shaqeyno su-aasha a waxaa lagu siiyey 5 orogala 3 oo loo qeybiyey 8 square root 5 kan camal markuu yahay marka lagu siiyo hooseeyaheena ku dhufanayna cagsigiisa hooseeyaheena cagsi ma u baahnaa maadaama uu yahay
cube root 5 8 ka nambarkiisa u yaala kor iyo hoos ku dhufo waxaa soo qaadanaysaa 5 cubic root 3 oo loo qeybiyey 8 cubic root 5 kor iyo hoos waxaa ku dhufanaynaa cubic root 5 intana waxaa ku dhufanaynaa cubic root 5 marka labada hadday isku dhacaan 5 ka soo qaado labada square root-kan hal xabo ka soo qaado cubic root ma waa square root kadib tirada gudaha ku jirta isku dhufo 5 iyo 3 isku dhufo waa 10 iyo 5 kan waxaa sameynaya 8 ka soo qaado labada square root hal ka soo qaado tiradan isku dhufo waa 25 inta soo celi 5 square root 15 oo loo qeybiyey 25 way ka baxdaa calina 8 oo lagu dhuftay 25 inta ka saarto waa 5 intan sii soo celi waa 5 square root 15 oo loo qeybiyey labadan isku dhufo 8 haddii 5 lagu dhufto waa 40 sii fududay kor intaan 5 u qaybsamaa 5 u qeyb waa 1 40 haddii 5 loo qeybiyana waa 8 jawaabta waxaa noo soo bixi doono square root 15 oo loo qeybiyey 8 su-aasha b waxaana la siiyey 6 calaamadan waxaa bedelinaa qeybtan kadibna cubic root 3 kor iyo hoos waxaa ku dhufanaya cubic root kor iyo hoos waxaa ku dhufanayda square root 3 iyo square root 3 waxaa noo soo bixi doona 6 haddii lagu dhuftay square root 3 waxaa isgarab dhigaa 6 square root 6 square root 3 oo loo qeybiyey labadan marka labada square root hal ka soo qaado square root labada 3 times 3 waa 9 kan sidiisu soo celi waa 6 square root 3 oo loo qeybiyey marka 9 ka saar waa 3 isku sii fududay intii 3 u qeybi waa 1 intana 3 u qeybi waa 2 marka jawaabta ku soo baxay 2 oo ku dhacsan square root 3 oo loo qeybiyo 1 jawaabta waxaa noo soo bixi doona marka waa 2 halka hoose iskalaaf jawaabta noo soo bixeedo c waxaa haysataa 3 loo qeybiyey cubic root 3 kan maadaama aan haysana marka hooseyahana waxaan u fiirinaynaa tiro haddaa ku dhufano oo noo soo baxay number waa cubic root 4 haddii hooseya lagu dhufto 2 aa soo bixi doono sidee oo kusoo baxaa si rafli ah dhankana ku shaqeeyo inta waxaa haysanaa cubic root 3 waxaa ku dhufataa cubic root 4 aa ku dhufanaysaa labada cubic root hal ka soo qaado 3 iyo haddii la isku dhufto 4 waxaa noo soo bixi doono 10 iyo waxaa noo soo bixi doono 10 3 iyo 4 isku 12 waxaanu kala qaadi karnaa okay aan ku dhufano si directly aan ku dhufano markuu soo guuri 3 oo loo qeybiyey 3 cubic root 3 kor iyo hoos waxaa ku dhufanaynaa cubic root 4 dhankan waxaa ku dhufanaynaa cubic root 4 okay waxaan soo qaadanay 3 cubic 4 oo loo qeybiyey labada cubic root hal ka soo qaado labadan isku dhufashadooda waxaa ku soo bixi doono waxaana soo bixi doono 10 iyo 2 waxaa kala qaadanaa tiro cubic root ka bixi karto okay kan ma noo soo bixi doono marka waxaan sameyneynaa waxaan bedeleynaa dib aa ugu laabanaynaa kan su-aasha c
indii waa u laabanaynaa. waxaa ka qaldiyaan tirigaas okay waayo. waxaan leenahay inta 2 waa ku bedel meesha 3ga masocona meesha 2 waa ku bedelnaynaa. marka waxay noo noqonaysaa cubic root 2 hadday soo baxay marka 3 cubic root 2 haddii lagu dhifto cubic root 4 haddii lagu dhifto 2 waa soo bixi doono. aan sameyna marka hadda kan direct aan ku dhifano 3 cubic root 4 oo loo qeybiye cubic root 4. 3 haddii lagu dhifto kan waxaa noqonaa 3 cubic root 4 oo loo qeybiye labada cubic root halka soo qaado labadaan isku dhufo yes 8. marka waxaa noo noqonaa 3 cubic root 4 oo loo qeybshay 3 cubic root anana cubic root 8 waxaa loo qori karaa 2 ku jibaana 3. waxaa isla saartaa labadan jawaabta waxaa kuu soo bixi doono 3 cubic root 4 oo loo qeybshay 2. example-ka xiga ee 28 ayaan soo gaarnay. weli waxaan ku jirnaa ciwaanka ah rationalization denominator each of the following. su-aasha waxaa lagu siiyey 5 calaamadda waxaan qoranaynaa qaybtan 5 oo loo qeybiyey 1 minus square root 2 maadaama uu yahay minus xagsigiisa ku dhufanaynaa oo plus ah. waxaan leenahay marka 5 oo loo qeybiyey 1 minus square root marka waa soo guuri ku dhufa xagsigiisa marka 1 plus square root 2 oo loo qeybiyey 1 plus square root 2. 5 haddii lagu dhufto 1 waa 5 oo lagu daray 5 haddii lagu dhufto square root 2 waxaa noo soo baxayo 5 square root 2 oo loo qeybiyo hooseyaha 1 square garay 1 whole square garay oo laga jaray labadan hal xabo kasoo qaado xasaan waxaa waaye 2 whole square garay. waxay noo soo baxaa marka waa 5 plus 5 square root 2 oo loo qeybiyo sarreeysiisa soo qaado 1 square garay waa 1 intan waxaa kasoo bixi doono minus 2 labadan kala jar waa minus 1. waxaan leenahay 5 oo lagu daray 5 square root 2 oo loo qeybiyey minus 1. marka maadaama minus 1 uu yahay dhammaan waxaan ku dhufanaynaa sarreeyaha minus 1 ku dhufo waxaa kuu soo bixi doono minus 5 radical 2. b waxaan haysanaa waa 3 oo loo qeybshay hooseya marka waxaa square root 6 oo lagu daray oo 3 oo ku dhacsan square root 2. okay intaas marka waxaa ku dhufanaynaa cagsigeeda su-aasha soo qaadana 3 oo loo qeybiyey square root 6 oo lagu daray 3 square root 2 kan marka cagsigiisa waxaa noqonaa hooseyaha oo minus ah square root 6 oo laga jaray 3 oo lagu dhiftay square root 2 oo loo qeybiyey 6 square root minus 3 square root 2. sareeyaha waxaa ku dhici doona 3 marka 3da banaanka wiga 3 intaan soo qaado square root 6 oo laga jaray 3 square root 2 oo loo qeybiyey hooseyaha waxaa sameyn jirnay labadan hal xabo kasoo qaado square garay square root 6 oo laga jaray kan square garay 3 square root 2 oo square garay equal inta waxaan kasoo baxay sareeyaha siisu soo celi ha ku furin square root 6 oo laga jaray 3. okay intaas oo loo qeybiyey hooseyaha ka shaqeynayna waxaa isla saareysaa
square rootka iyo tuuga intiisa kasoo hari doono kan iyo kanna isla saar. marka inta waxaa nooga soo bixi doono 6 6 aa nooga soo bixi doono oo laga jaray intan waa 2 laakiin 3 waa isku warga 9 9 lagu dhuftay 2 9 lagu dhuftay 2. okay sareeyaasiisa soo celi waa 3 square root 6 oo laga jaray square root 3 square root 2 oo loo qaybiyey intaas oo qaadanayna 6 oo laga jaray 18 kala jaro inta sida soo celi 3 square root 6 oo laga jaray 3 square root 2 oo loo qaybiyey 18 hadii 6 laga jaro waa 12 tirada weyn calaamadii soo qaad -12 inta marka fududay inta 3 u qaybi waa 1 inta 3 u qaybi waa 4 minuskan waxaa sameynaynaa kan ku dhuf marka hadii minus ku dhufto square root 6 minus oo noqon doona kana plus oo noqona kan plus ka soo hormarso waa 3 square root 2 minus kan kala gadaal agin square root 6 oo loo qaybiyey 4 jawaabtaas soo baxdo example-ka 29aad example-ka 29aad waxaan leeyahay rationalizing-ka weli ku jirnaa su'aasha laba su'aal waa a iyo b haddaan ku hormarno waxaa lagu siiyey 1 calaamadda waxaan qorinaa loo qaybiyey 3 plus square root 2 inta waxaan leenahay marka cagsigiisa kan hooseeya oo cagsigiisa ku dhufanayna waa 1 oo loo qaybiyey 3 plus square root 2 oo lagu dhuftay 1 oo loo qaybiyey 3 minus kan waa 3 koreas 3 minus square root 2 3 minus square root 2 1 haddii lagu dhufto kan wax ma ka bedela waa 3 minus square root 2 oo loo qaybiyey 3 halka soo qaado square garay minus cubic square root 2 square root 2 halka soo qaado square garay into 3 minus square root 2 oo loo qaybiyey 9 oo laga jaray kan iyo kan iska saar kan iyo isla baxay kan inta 9 kaga soo baxay dhankana 2 ka jar marka jawaabta waxaa ku soo bixi doona 3 minus square root 2 9 laba ka jar 7 b waa 1 oo loo qaybiyey 8 plus 5 square root 2 cagsigiisa ku dhufanaynaa hore aan kaga dhufano markaan waxaan leenahay 8 minus maadaama plus uu yahay cagsigiisa minus 5 square root 2 oo loo qaybiyey 8 minus 5 square root 2 1 haddii lagu dhufto sareeya wax ma ka bedela sii socdo waa 8 minus 5 square root 2 hooseeya laakiin 28 halka soo qaado square garay minus 5 radical 2 soo qaado whole square equal sareeyaha soo celi 8 minus 5 square root 2 oo loo qaybiyey 8 haddii la square gareeyo waa 64 ku dhufa minus 5 square garay waa 25 kan iyo kan waa isla baxayaan square root-ka iyo 2 isla saar inta ka soo bixi doono oo lagu dhufto 2 equal sareeyaha sii soo celi 8 oo laga jaro 5 square root 2 inta ka soo baxay 64 labadan isku dhufashadoodana waa 50 waxaa leenahay soo celi sareeyaha 8 minus 5 square root 2 oo loo qaybiyey 64 haddii aad 50 ka jarto waxaa ku soo hari doonta 14 oo weliba balaas ah 14 su-aashaas jawaabteedana waa intaas example-ka 30aad ee chapter 1 ugu dambeeyo okay waxaan la siiyay isaga hal su'aal waaye oo ah 6 minus 4
square root 3 waa 6 minus 4 square root 3 oo loo qeybshay 6 plus 4 square root 3 maxaa ku dhufana marka hooseeyaga cagsigiisa 6 minus 4 square root 3 oo loo qeybiyey 6 minus 4 square root 3 equal labadan isku dhufo markan maadaama labaduba ay minus ay yihiin hal xabo ka soo qaado square garay minus 4 square root 3 whole square lana soo qorina kan laakiin waxaan leenahay labada lixal ka soo qaado square garay minus da kadib waxaan leedahay 4 cubic root 3 whole square garay waxaan wala sii mid tahay kan waxaa ku furay a minus b whole square waxaan ka koowaad square garayna waa 36 minus aa leedahay 6 waxaa ku dhufataa 4 laba kusii dhufa 48 kadib soo qaado square root 3 plus aa leedahay kan ugu dambeeya whole square garay 4 haddii la square garay waa 16 4 ku dhufa kan iyo kan isla saarinta kala soo bixi doona lagu dhuftay 3 sareen taas waa dil furo hooseeya 36 haddii 6 la square garay oo laga jaro 4 haddii la square garay inta waa 86 oo lagu dhuftay kan iyo kan isla baxayo kadibna waxa ku soo haray square-ka iyo 2 isla saar 3 ka soo haray inta soo qaadanaysa 36 oo laga jaray 48 square root 3 plus 26 saddex ku dhufo waa 48 oo loo qeybiyey 36 oo laga jaray labadan isku dhufaydan waa 48 sareeya maxaa ka soo baxa marka 36 48 ugu waa 84 oo laga jaray 48 square root 3 oo loo qeybiyey waxaa laga rabaa marka 36 waxaa ka jartaa 48 ka jar maxaa ku soo bixi doona 12 ku soo baxay oo waliba minus 12 maadaama minus 12 soo baxday aan fududeeno inta 12 u qeybi dhankan 12 u qeybi inta marka 12 hadii loo qeybiyo 1 kan 12 hadii loo qeybiyo waa 7 kan 12 hadii loo qeybiyo waa 4 48 loo qeybiyo maadaama minus hooseeya marka minus ku dhufo 7 gadaal geedina minus isku dhufto plus marka waxa ku soo bixi doona waa 4 cubic root 3 minus 7 alxamdulillah chapterkii koowaad halkan ayuu noogu eegyahay halkaas ayuu ku dhamaaday chapterkii koowaad ee fasalka form 2 ee maadada xisaabta chapterka xiga iyo daawasho wacan